مسؤولين تصدح ذا حسب قرن السومالي لان ايار دنبال هنبليا ودري شعب كسومالي لان حسك مناسبة دا سجيدي يتمكا مي او قود ايادو لغا تشوغو صدن سنادود مركي سومالي لان اي حرنمي دا كلاسو نغطي دالكي لسكورن كري سوماليا عبد الرحمن محمد عبد الله عر قدوميا حسبيقا معارض كاي وداني انجنر فيصل علي ورابي قدوميا حسبيقا معارض كاي وعود يا احمد عبد حسين احمد عبد ديريك قدوميا كحيقين كلاباد اي حسبيقا تلادا سومالي لان هيا كلمية ايا صدح دو بسيس كميدا وهي شعبك سومالي لان اوهم بليين صدن قرودا كسو وريكتي حسكا مناسبة دستيه دي تمنك مي وحانا هاد اللدو دي كميدا ها وحب الرتين وقصة وصعطة ايدين مي maalintii qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay sanad guuradii 70aad tahay waxaan filayaa caalamka iyo dhammaan shacabka reer Soomaaliland ba waxaan ku hambalyeynayaa dhammaan ciidamada qaranka madaxweynaha shacabka reer Soomaaliland hambalyada ciidda qaranka ayaan leeyahay hambalyo Soomaaliland way sidoo jirsatay صدّل سنوات بين مرايسا لغا سو بلابو مالنتي لغو دواقاي سومالي لان دين مي 1991 إلا يمانتا قف كستا ورير سومالي لانا أما عالم كبا انتو اوغي وي قرانا يان حالك اي مالنتا تاقني دي يمانتا حالك اي مرايسا وحي لاهي لوغو حمد النقو مانتا وحي نو مراينا دولة تاما dalkeen iyo nabada ilaahay roobo far badan buu la siiyay horumar dhinac kasta oo laga eego wixii dowlad lagu aqoonsanayay sababihii oo dhan way buuxisay Soomaalila soddonka sanadood maalinba meel heer bendisa soo taageynay waa dal dimuqraadiya intaas oo doorasho ah oo nabadgelyaha galay waxaan filayaa maanta maalintii caalamku u soo jeesan lahaa ee xuquuqda ka maqan alxamdulillaah ma cabanayno laakiin xuquuq baa ka maqan oo caalamka kaga maqan xuquuqda ka maqan maanta maalintii heli lahayd baan filayaa marka la eego geeska afrika marka la eego waxay qabsatay Soomaaliland iyo halka ay marayso insha allahu biidnillaahi kariim ilaahay waxaan ka rajaynayaa maalinta maalinteeda in ilaahay nagu simo waxaan aad u rajaynayaa inay wax badan Soomaaliland iska bedeli doonaan sanadkan aynu ku guda jirro shacabiga Soomaaliland gudoomiye dibad waxaan ku hambalyeynayaa xuska soddon guurada ciidda qaranka 18 May waa maalin nagu wada weyn waa maalin mudan inaynu xusno waa maalin mudan inaynu taariikhdeeda qorro waa maalin mudan inaynu caruurteena u gudbino taariikhda 18 May si ay nooga dhaxlaan jiilalka soo socda waa maalintii aynu dib ula soo noqonay madax bannaanidii iyo qarannimadii Soomaaliland waxaan shacabiga Soomaaliland ugu baaqayaa una rajaynayaa inay ku ciidaan farxad iyo rayrayn walaalayaal taariikhda 18 May waa inagu waajib inaynu baranno 18 May soddonkaas sannadood Soomaaliland waxa uu qabsomay wax badan waxaanu dhisnay dal nabada waxaanu dhisnay heekalkii dawladda waxaanu qabanay afti waxaanu dhisnay nidaam dimuqraadi ah waxaanu dhisnay nidaamka axsaabta badan waxaanu suurta galay inaynu galo lix doorasho oo qof iyo cod ah Soomaaliland guulo waaweyn bay gaadhay waxay dhistay nidaam dhaqaale hannaan dhaqaale oo horumarsan waxay samaysay shirar nabadeed iyo shirar bulsho ay ka dhasheen
heshiisyo bulsho waxay kaga duwan tahay oo ka soo dhex baxday dhammaan dalalka geeska Afrika. Waxaan maanta halkan jeclahay inaanu ka hambalyeyno shacabka reer Soomaaliland meel kasta ay joogaanba, qurba joog iyo gudaha joog, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay baa ugu mahadnaqay subxaana watacaala, ilaahaygaa canankeena inoo soo celiyey, ilaahaygaa subxaana watacaala nabadda inoogu mutaysay, ilaahay subxaana watacaala doorashooyinka inoo sahlay, ilaahay subxaana watacaala waxaan maanta adduunku haysan ina siiyey oo nabada oo taaj ilaahay na siiyey. Waxaan leeyahay shacabka reer Soomaaliland wax la helo ugu weyn wax jira waxa weeye waa talada qaranka dalkaaga maad heshid. Maanta talada dalkeena ayaana 30 sano haysan subxaana watacaala ilaahay maadu weyn. Maalinta nimi ee dalka la xoreeyey waa ogeydeen siday magaalooyinkeena ahaayeen ilaa ergaaba ilaa gebiyad way dusanaayeen. maanta waad aragtay alxamdulilah rabbi caalamiin, hal iskuul ma jirin, wax inoo baxsaday ma jirin, xabaalo mana helay, xabaalaya guri gubay iyo mass graves xabaalo wadareed ayaan dhexal ash baan kasoo saamay, ash ayaan kasoo saamay Soomaaliland. maanta waad aragtaa 16 jaamacadood baan leenahay alxamdulilah rabbi caalamiin, oo weliba jaamacadaha ugu fiican maanta ardaydaynu markay soo baxaan wankay galaan amba Pakistan ha tageen amba Ethiopia ha tageen ama wankay galaan. maanta waxaan leenahay waan sameynay 6 doorasho, shan dohor iyo tii lixaad maanta. waxaan taa ku helay in maanta geeska aan ku noolnahay ayaan ahay waddanka ugu dumacayda badan leh. marka waxa issoo jeejinaysaan ayadu xisaabta ku dareen inaynu qaranimadeena gacanta ku hayso. qaranimada wax loo dhigaa ma jiro. marka waxaan kale adduunka ilaahay ma dhammayn, marba in baynu dhisinaa, marba in baynu dhisinaa. nabad ku ciida, nabad ku sahal. Cabdisamad Cali Axmed Badcas TV, Hargeysa.